ganacsade Umar Caydi oo sidoo kale ah mulkiilaha hoteelka tiyaatarka ee magaalada Hargeysa oo la hadlay telefishanka Saab ayaa ka hadlay qaabka uu dejinayo tiyaatarka dadweynihii kala duwanaay ku ganacsan jiray suuqa Waheen ee uu sameeyay dibki xoognaa ee halkaas ka kacay horta Ramadaan Kariim baan leeyahay in damasiiba inuu dhacday masiiba qaran weeye maxay ku dhacday lisma weydiiyo in maxaynu ka qabannaa an markaan shalay baan tagay suuqa Waheen saan dadkaas wixii gaarin oo arko waayo waa dad naga mid ah ganacsatada kale waaweynaato se ka kaariyoonka wataana waa ganacsade ka bakhaar kale waa ganacsade dahabshiil waa ganacsade yacni ahla kale weynaado se shaqo midaan wada leenay dadkii waxaan arkay waxay igu runtii igu naxlin badneyd oday 88 maan jiray bacadlaan halkan ku lahaayo inankayga hayay marka wuxuu hoos marayay daarihii gubtay daaruna intii noolde daarihii noolaa waa jaajuur jaajuurkii oo wada dhiicay yeeshay oo raba inuu soo daato ay hoos marayay odayga waanu kaxayno ad waanu afurgeynay horta waxaasaa dhacay waxaa saameeyey min 88 jirkeenii ilaa de 17 jir 16 jir waxaan maleeyaa meesha ilaa 1502 kun oo dhalinyar oo qaarkood imika aroosiyeen qaarkood ilmi horeeyey dhalay ayaa ka shaqaysan jiray meesha warshad bay ahayd ma ahayn goob ganacsi warshaday ka soo baxaan bay ahayd sida wax loo iibiyo dhalinyarteenu ku barin jirtay ka dugsi dhexe kaga taga ka dugsi sare kaga taga iskuulka ama bacadluhun buu tagaa ama hudhalada waaweyn bese loo serf garayay ka bartaan kii aan dhoweeye loo yimin saddexaad meelood bay u kala foofaan meesha khasaare ay yimid waa laba dad dee ganacsato oo kaariyoonka u yaraadee barakacay wixii anagu waxaan ku talagalay in hay gudi samaystaan gudidi waa la sameeyaa maanta lagu yiri maahirkana ismaanaan helin weli se in gudidaa la sameeyey waan filayaa gudidaas aniga ii soo gudbiso 120 meheradood tilmaamo kalena waan bixiyo meelo kale oo dadka la kala geyn karo sa baarkinga miskii jaamaca qaar baa la geyn karaa meelo waxaa jira barxado bannaan oo guryosamo halka kubadda lagu ciyaaro oo kale garoonnada laftooda lagu ciyaaree roog yaalo rooga waa la laabaa waa laga karayn karaa waxaas dee waa howlu taalla maayirka iyo gudidaa bacadla se 500-600 qof meel haynu dhigno ma waayn haddii laysu tago marka waxaan qabaa anagu inaan markaanu la iska helo dadweyne badan ayaa tan iyo intii go-aankan aad soo saartay in halka tiyaatarka imi uu kaa warsugayay oo informationkan hadda aada sheegaysa inaad gudida dowladda hoose u xil saartay bulshada maxaad u sheegaysaa nidaamka meesha lagu imanayo dadka aada qaadanaysaan iyo hanaanka ay soo marayaan balubayaami anigu in waxaan horta maayirka ka mas-uula Waheen mas-uulka u sarreeya aanu xiriir leen waa maayirka gudi bay samaysanayaan sida lai sheegay anu wixii halkaa ka yimaada saxiixa maayarka wataa uu yidhaa intaa meeshaa deji iyadoo gudigoogi soo list garaysay inbaa markay ii yimaadaan halkana 80 ugu talagalay meheradoodo 3 meter by 3 meter ah separationka iyagaas ka bixin doono quick bay noqonaysaa 2-3 cisho dabaqa afraadna isna kaabadun buu leeyo ilaa 4 May weliba kuwa elektroniki waxaadi iibiya ayaan dejin doonaa haddii alla yidhaa marka anigay soo gaadhaan labadaa list layidhaa halkaana 80 deji liiskaa 80 halkaana 4 kaa deji ayaan bakhtiyaar nasiib u samaynaya intaan dukaamada number ka qorno ay nin walba wixii numberka u soo baxa waayo ma kala saari karnayn wax baan ku baaqay hawsha dee iyagaa leh iyagoo haddii wax ku soo heshiin waayaan hadda iyaga iyo dowladdii hoose anu intii aan qaban karay waan qabtay sadde ma kala guri karo manma 500 qof baan kala guri karaa maba kala aqaana qoonmaal islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa
فتوى ديني اه تفسير حديث فقه سيرو رقن كسوبن دعوين سوقر فتوى اما اسلام وندر هل شن ابر